wada shaqayntu waxay leedahay faa'iidooyin badan. Halkanina waa banka Serengeti ee dalka Tanzania. Goshan lagu magacaabo Kali waxa ku lamaan cagabaruur iyaguna khatartooda leh, isla markaasina baahan. Cuntada fududi waa inta ay u baahnayd. Waana fursad la tusayo, isla markaasina lagu tababarayo cagabaruurka. Laakiin gooshan Kali waxay xulatay dagaal aan fududayn. Arinta hooya Kali tusaale wacan uma aysan noqon cagabaruurka. Gooshi Kali waxa ka badiyay doofaarkii dhiranaa. The failure she can take. Guul darradu ma aha ta dhibaysa baxasha, balse waxa weli warwar ku haya gaajada iyo qadoodiga ay caruurteedu ku sugan yihiin xilligan. Kali, hadda waqtiga ayaa ka dhacaya. Caanaha naaskeedu dhaqsa ayaa ay u sii kurayaan. Kali, haddii aanay si degdeg ah cunno u soo helin, waxaa suurtagal ah inay caruurteedu ku leebaan halkanii.